fadhigii 21-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku qabsomay habka muuqaalka iyo maqalka oo uu shirku doominayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha warbixin kaga dhageystay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda horumarinta caafimaadka iyo hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta. Ugu horeyn goluhu waxuu warbixin ka dhageystay guddidii hore loogu xilsaaray kasoo talab bixinta xal u helidda mushkiladaha soo noqnoqda ee dhulka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa golaha kasoo baxay qodobadan la xidhiidha dhulka. 1. In bulshada laga wacyigeliyo in aan xoolaha laga xidhan daaqa, maadaama ay xooluhu ay kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka, isla markaana aan laga maarmi karin faa'iidooyinka laga helo xoolaha. Dadaalka loogu jiro in la tirtiro seerayaasha daaqa ee cidda gaarka ah ay xidhatay ayaa soo taxnaa muddo dheer oo kasoo bilaabantay ilaa xukuumadihii Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo in badan bulshada laga waaniyay in aan cidi si gaar ah daaqa u xidhan karin. Waxaana muuqata in dadka qaarkii aanay tixgelin danta guud oo ah in daaqa la wada yeesho xooluhuna u sinaado. Sidaasi darteed, cidda ka dhagaadeegta wacyigelinta cusub, dawladdu waxa ay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan, isla mar ahaantaana waxaa gacanta dawladda dib loogu soo celin doonaa seerayaasha hadda u xidhan cidda gaarka ah. 2. Waxaa guddida loo xilsaaray in ay dib u eegis iyo dib u habeyn ku soo sameeyaan siyaasadda dhulka ee qaranka, golahana dib ugu soo celiyaan muddo gaaban kadib si loo ansixiyo. 3. In ay soo diyaariyaan qabyo qoraalka xeerka maamulka dhulka, golahana ku soo celiyaan si loo dhammaystiro looguna gudbiyo baarlamaanka. 4. In guddidu sahan dheer iyo cilmi baaris kadib ay muddo 3 maalmood oo gudaho talo urursan kaga keento kalaxdinta beeraha iyo dhulka degsiimooyinka ah. Sidoo kale waxaa goluhu warbixin ka dhageystay guddidii hore loogu xilsaaray kasoo talabixinta isticmaalka baraha bulshada. Waxaanay guddidu golaha uga warbixiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo talooyinka loo baahan yahay ee xal u noqon kara caqabadahaasi. Iyadoo guddida la siiyey inay muddo 3 maalmood ah ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyeen in la fuliyo. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uga warbixiyey inuu socdo dadaalka ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19. Wasaaraduna ay xil weyn iska saartay in aan cisbitaalada waaweyn marnaba laga waayin oksijiinta oo bukaanka COVID-19 ku dhaca ay baahi weyn u qabaan. Xamdi Yaasiin Cabdi, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Hargeysa.